madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaaray degada Berbera waxa uu xariga ka jiray mashruuc horumarineed oo laga fuliyay degadan kuwaas oo kor loogu qaadayo adeegyada ay degadani bixiso intaa kadib madaxweynaha Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo lagu daafuray qalab cusub oo degada Berbera shaqadeeda kaalin weyn ka qaadan doona waxaana madaxweynaha madasha ka qaybgalkeeda ku wehelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada gudoomiyaha maxkamadda sare xubno ka mid ah golaha wasiirada gudoomiye ku xigeenka shirkadda DP World hoggaanka xisbiga mucaaridka ee u cid maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil iyo mudan kale maareeyaha degmada Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay horumarka degmada Berbera ka socda iyo sida xukuumadda Soomaaliland uga hawlgashay tabagelinta adeegyada ay degmada qabato saddex weesh oo waaweyn oo nooc loo yaqaan mobile harbor cranes oo xadigooda qaadistu u dhayahay 120 tan qiimahooduna ay dhayihiin midkiiba $4 million isugeyntooduna ay tahay $12 million kuwaasoo maraakiibta wax ka reegi doona kana dejin doona run ahaantii waxaa maanta farxad weyn noo ah inay yeelato degmadu markii u horeysay wiishash ay leedahay oo ay wax ku dejiso waxaa sanadkii hore soo gaarnay degmada Berbera isaguna taag cusub oo xadigiisu yahay 3,000 oo hoos baawar halka taagii horena uu ahaa 1,400 oo hoos baawar labada taagba hadda way shaqeeyaan gudoomiye ku xigeenka shirkadda DP World Suhayb Albana ayaa sheegay in shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland iyo maamulka shirkadda DP World ay ku tallaabsadeen horumar weyn oo ku saabsan kobaca adeegyada ay degmada qabato our vision is to make the port of Berbera the main hub and that vision will come inshallah by end of next year in 2021 hadafkaygu waxa uu yahay buu yiri in sanadka dambe la gaaro guulo ku saabsan adeegyada degmada qabato iyo hirgelinta aagga ganacsiga xorta ah taasoo ka dhigaya inay Berbera noqoto to hoggaamisa ganacsiga madaqada geeska Afrika Berbera their regional office for the whole Horn of Africa and Central Africa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay sida xukuumadiisu baxda ugu xiratay horumarinta degmada Berbera iyo adeegyada ay bixiso. Saddex shaqo oo wax laga furay warshad badan oo ka safaysa. Maanta wax laga furay 400 loo kordhiyay degmadii iyo wiishashka tiradu talaabiyay iyo kuwa soo socda. Haddaba maxay ugu waajibaad dadkeena Soomaaliland oo dhan maxay ugu waajibaad in Ilaahay uu maalmo qorno ka hore inaynu keenno caqliga aynu ummadaas oo dhan ku ahan lahayn markaynu bini'aadmiga soo dhaweyno inuu wax la qaybsano ee dadku inagu soo dhawayno aamino ayan baan horumar samayn karnaa inagu markaynu horumarnaa waxaynu u horumarinaa oo u dejinaa Soomaalida kale ee iyana dhibaatooyinka haystaan iyaga Ilaahay uu galan siin waayay gaar ahaan koonfurta dadka maanta ka taliya in Soomaaliland oo dowlad qoto horumarta ayaga wax talayso uu garan waayay horumarkii Imaaraadka ee intaas oo kormitir loo jirtay horumarkeedii ma soo gaaray horumarka Soomaaliland qaadana Soomaali garow ka bilow ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Jigjiga mid walba uu gaaray marka laba waajib ah Soomaaliland ay saaran dadkii oo dhan ma jiraa xitaa Soomaali haday tiri leeyo horan marayna waxay qabsan inaynu taasi xajinaa waa waajib dhamaanteed nabadda iyo wanaagana inaynu u fidino goobaha kale ee dadku degaan caalamkoona Soomaalida in laga bilaabo taasina waa waajib loo leeyahay masaarad Mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa fariin ku saabsan horumarka qaranka u diray shacabiga Soomaaliland waxaynu doonaynaa walaalayaal inaynu ka baxno shakiga iyo kala shakiga wax kala laashaa oynu wax wada yeelano oynu Soomaaliland mid qur'aan noqono dabeetana aynu horumar raadsano cimiladu way isbedelaysaa abaare way bateen xoolo way soo yaraaday maanta mustaqbalka Soomaaliland wuxuu yaalaa waa badda iyo xeebaha badda intaa la eg baynu leedahay khayraadka intaa la eg bay leedahay mid ganacsi bay leedahay mid cunto ay leedahay mid baa haddii la yidhaahdo shaqo samayn kara leedahay inaan u fikirno weyse inaan u horumar lahaan xeebaha oo dhan
مدحونها السومالي الآن وحك لقوا يري وحن وما هذا قناة مدحونه يهوري وأهام مدحونه أرنتا كيري هذا سيقول يمد كوالك يستي فكرة دائموه القليل مانتا تابر براء أدون كونا مجرن أي أي تاحي فكرة دو كرنا أدياء دنوه هذا قناة دورو ديمالة كان وما هذا قناة مدحة البربرناء وآد برياسي وعمش غيسي يواسكو دوانا وما هذا قناة وضياش أيو وحقالتك إيا شعبي بربرناء أدي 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 مدحناها جمهورية الصومالي لان موسى بيحي عبدي وحا او كرمير كو قالا بيحيه قيمها كلو دوان ادى كدى بربري اي كاكوبان تاي ايه قوبتا لقب بناينا ايو دى كدى عصب ايه مقالا حيبيه دى بربرا وحانا وربحنا كلو دوان مدحناها قوبها كسيي مدح دى قوبها قعان تاكو هيا انتو كسوغن يهي مدحناها جمهورية الصومالي لان مقالا مدح دى قوبل كالصاحل ايه بربرا وحا وحارقا كتشري دونا مشاريع حرمرنيد او حكومة دي سوايكير جليسي قوبل كان kuwa kalena uu dhagax dhigi doona ku saabsan horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee xukuumadiisu ay gobolkan ka wado Ridwaan Aydiid Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Xeebeed Barbara